warsaxaafadeed kasoo baxay dowlada federaalka soomaaliya oo nuqul kamida uu soo gaaray telefishinka qaranka soomaaliyeed dowlada federaalka soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka milatari ee ay dowlada kenya maalmahan kawado aaga mandhera iyado oo hubeyneysa jabhad ay si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro loogu abuuro gudaha soomaaliya dowlada federaalk soomaaliya waxay ogaatay in dowlada kenya ay hub iyo maleeshiyaad kusoo daadguraysay magaalada mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada baled xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee aaggaasi ku yaala dowlada federaalka soomaaliya waxay uga digeysaa dowladda kenya ficilada gurracan ee ay ku wiiqeyso nabadgelyada guud ahaan gobolka geeska africa waxayna mar kale ku ceelineysaa in kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darre saameyn ku yeelata amniga gobolka دولة فدرالكا الصومالية وحي قادسة تلها بكستو أو أي كوحقي جنيسو مدح بناني ذي ذا سياسة ديد وذي جركي ذا إلى لنطة شرفك وكرامة شعبك جمهورية دا فدرالكا الصومالية لمات كي صحافتك كصبحي دولة دا فدرالكا الصومالية